kulanti wanaagsan daawadayaashana qiimaha leh meel walba joogtaan habeen wanaagsan iyo maalin wanaagsan inta ay maalinta u tahayba waxaan halkan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha soomaaliya iyo caalamkaba oo xilligan oo kale aan idinku soo gudbinay barteena youtube-ka yuusuf cabdishire waxaan naga xasuusinaa dadka cusub tahay barteena youtube inaad subscribe noo saarto si mar walba halkan aad ugala socoto wararka iyo muuqaalada cusub ee aan soo baahino wariye cabdulaahi daacad oo magaalada muqdisho ku sugan ayaa ila falanqayn doona wararkii ugu dambeeyey ee waddanka si gaara waxaan eegi doonaa etoobiya oo markii ugu horreysay si cad u sheegtay inay aqoonsan tahay midnimada dhuleed ee jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya iyo dowladnimadeedaba wasaaraha etoobiya ayaa afka furtay iyadoo uu wajahayo culaysyo xoog leh oo uga imaanaya qowmiyadda amxaarada waxaa is-casilay ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisii ahaana wasiirka arrimaha dibadda culaysyo waaweyn oo ay wajahayso isaga iyo somalilan ayaa hawada isugu jawaabay oo hadallo kulul isdhaafsaday madaxweynaha somalilan waxaana somalilan la sheegay inay shuruud ku xurtay fulinta heshiiska inta ay somalilan ka helayso aqoonsiga ethoobiya ethoobiyana waxay sheegtay ilaa inta ay la wareegayso dhulka ama dekedda lagula heshiiyey in aysan aqoonsan doonin somalilan wararkaas iyo dabcan kuwii kale ayaan isla falanqayn doonaa cabdulaahi wuxuu joogaa magaalada muqdisho soo dhowow cabdulaahi waad ku mahadsantaa waqtigaaga maxaa ugu dambeeyey oo aniga iyo daawadayaashaba aad u sheegi kartaa yuusuf aad ayaad u mahadsan tahay adiga iyo daawadayaashana waa idinkaga mahadcelinayaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey sida aad faahfaahinta dadka ugu sheegtayba xilligan dabcan xaaladii etoobiya iyo somalilan ayaa aad u kala fogaatay yuusufow iyada oo hadda dabcan marka aad fiirisid sida ay dabcan arrintu tahay etoobiya hadalka ka soo baxay dhinaca soomaaliya iyo dowladda federaalka ah ee soomaaliya ay u fasirin karto inuu yahay dhuusa dameer sababta oo ah xilli aysan munaasab ahayn ayuu kusoo aaday abiy axmed inuu soomaaliya u aqoonsan yahay dowlad madax bannaan oo midnimadeeda aan lagu xad gudbi karin dabcan waxayna u muuqataa runtii xilli aysan munaasab ahayn inuu kasoo yeeray dhinaca kale yuusuf waxaa muuqata runtii etoobiya fashil weyn inuu ka dhacay sidoo kale qowmiyadda amxaarada ayaa ciidan 1500 oo askari ah waxay dabcan usoo dirtay sida aan xogaha ku helayno magaalada caasimada ah ee adis ababa ciidamadaas lama oga wax ay qaban doonaan laakiin dadka aad ugu dhuundalola arrimaha etoobiya waxay leeyihiin waxay gelbin iyo soo dhoweyn u sameynayaan demeni macnon oo dabcan qowmiyadiisa amxaarada dhinac ka raacay xogahaas ayaa ah kuwa ugu muhiimsan daawadayaasha aan u farqayn doono daqiiqadaha soo aadan yuusufow waa gartay haddii aan ku horumarno arrinta ku saabsan somalilan iyo ethoobiya muxuu salka ku hayaa maxaysi yihiin hadallada ay isweydaarsadeen labada dhinac yuusuf hadallada dabcan markii hore waxaa ku horreysay etoobiya inkastoo kan etoobiya uusan dhinaca somalilan jabaq weyn ku noqon oo aysan aad u dareemin laakiin etoobiya oo markasta dareen raadis ah ay kii somalilan si deg deg ah uga jawaabtay etoobiya kol hore waxay hore u sheegtay intii ay socotay arrinta ku saabsan buuqa badda in somalilan heshiiska ay la gashay uu dabcan dhaqan gelayo markii ay helaan dhulka ay u baahan yihiin oo ah aaga loghaya iyo saylac laakiin somalilan xilligaas yuusufow dheg jalaq uma siin buuqa iyo xifaaltanka kala dhexeeyey dadka koonfureed iyo dowladda federaalka ah ayaana meesha ka saaray in etoobiya qodob muhiima u aragto arrintaas madaxda sare ee somalilan way beeniyeen qaarkood oo warbaahinta la hadlay ama ay wariyaasha wareysteen waxay sheegeen inay arrintaas hubin u baahan tahay sidoo kalena aanan la hubin laakiin sidii ay arrinta u socotay dabcan iminka waxaa muuqata yuusufow in etoobiya iyo somalilan ay kala fogaadeen sababtoo ah muuse biixi wuxuu sheegay heshiiska etoobiya iyo somalilan inuu dhaqan geli doono marka ay etoobiya aqoonsato somalilan oo ay waddan u aqoonsato kadib in somalilan ay iyadana badar bixin doonto isla deg deg xalay warkaas markuu usoo yeeray kadib daqiiqado waxaan dhammayn waxaa soo jawaabay abiy axmed oo runtii isagana xaaladiisa ay tahay mid budo gooni ugu tuman ah oo xilligan la leeyahay madaxtooyadii isagoo keliya ayuu dhex fadhiyaa oo amxaaradii oo dhan iyo xitaa ciidamadii amxaarada ee isaga la shaqaynayay ayaa ka baxay madaxtooyada oo dhinaca amxaarada u goostay marka abiy axmed si deg deg ah ayuu usoo jawaabay wuxuu yidhi etoobiya waxay aaminsan tahay u dhahay midnimada soomaaliya laakiin arrintan waxay u muuqataa mid aanan wax micna ah ugu fadhin dowladda federaalka ah ee soomaaliya weliba aniga waxaan qabaa dowladda soomaaliya inaysan arrintan qaadan madaxda sare ee dowladda soomaaliya hadday arrintan qaataan anigu waxay ila tahay inay doqonnimo ku tahay sababta oo etoobiya hadalkii looga baahnaa ee saxda ahaa kama soo yirin etoobiya xilligan waxa looga baahnaa waxay ahayd qalad ayay nagu ahayd inaan somalilan heshiis la galno innaga oo u jeedna soomaaliya inay sidaas dhahaan ayay ahayd laakiin hadda waxaa muuqata weli hadalka ka soo baxay abiy axmed inuu weli wax micnaha u samaynayn dowladda dhexe
iyada oo hadalkiisa aan u fasiran karo akadaacad ahaanteyda dhuusa dameer dameerka waa la yaqaanaa maanta waa uu iska dhuusaa wax micnaha male marka tan abiy axmed marka eedaynta iyo jawaabta iyo ugu dambeynba aqoonsiga soomaaliya iyo u aaminsanaanta soomaaliya uu aaminsan yahay wax micna ah male shir ay jimcihii yeesheen xisbiga barwaaqa ama barwaaqada ee haya talada etoobiya ayay isugu yimaadeen ayaa layidhi mas-uuliyiin badan oo madaxda etoobiya ka mid ah oo ugu horeeyo ama ugu sarreeyo doctor abiy axmed ra-iisul wasaaraha etoobiya laakiin shirkaas yuusuf waxa looga hadlay runtii wuxuu ahaa ayaan dhihi karaa jawaab etoobiya ay u jawaabaysay somalilan ee ma ahan qancin ay soomaaliya qancinaysay sababtuna waxay tahay hadalkan wuxuu ku soo aaday xilli aysan wax micnaa u samaynayn dowladda federaalka sidoo kalena hadalkan wuxuu u muuqdaa mid sii kala fogeynaya yacni kala dhaqaajinaya xiriirkii markii horeba gacan kurimiska ahaa ee aan wax micnaha badan ku dhisnayn ee u dhexeeyey somalilan iyo etoobiya abdulla aad baan kuu fahmay waxaa laysugu yimid oo toddobaadkan socday sida aan ka warhaynay kulankii ay lahaayeen xubnaha xisbiga barwaaqada ee waddanka ethoobiya oo ay uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha waddanka ethoobiya dr abiy axmed oo khamiistiina uu ka sheegay inay maaragtay si guud u aqoonsan yihiin midnimada dhuleed iyo madax banaanida jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya warka ugu weyn waxaa weeye iscasilaada ninkan la yidhaahdo dimik miknon oo ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ethoobiya ahaana wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi wuxuu xilka hayay muddo 12 sannadood ah hadda ayuuna xilkaas ka degay oo waxaa lagu bedelay madaxii sirdoonka ee ethoobiya marka maxay xaaladan uga dhigan tahay soomaaliya baa la oran karaa maxaase iska bedeli kara xiisada meeshii hore maadaama loo arko culays inuu wajahayo qoladii amxaarada ee ninkan uu kasoo jeedayna ay ku colaadinayaan inuu iscasilo oo waa isagii iscasilo hadda gobolkiisi aaday marka sidee ethoobiyana saameyn ugu yeelanaysaa in madaxii sirdoonka ethoobiya xilkaas loo dhiibana maxay uga dhigan tahay soomaaliya la oran kara yuusuf runtii soomaaliya in markii horeba waxaa la ogaa etoobiya ay xadgudub ku ahayd midnimada iyo qarannimada dhuleed ee soomaaliya sidaasoo ay tahay etoobiya ma lahayn markii horeba awood ay ugu babacdhigi karto soomaaliya sababtoo etoobiya waxaan ognahay siyaasad daalan oo dabcan kala dhantaalan oo qabyaaladaysan inay ka jirto xilligan tan soomaaliyanaba ay ka daran tahay sababtoo etoobiya qowmiyado aada u badan ayaa ka jira oo midba midda kale rabta inay u awood sheegato waana midda runtii xaaladda khatarta ah xilligan gelisay abiy axmed amxaarada marnama kuma qanacsano yuusufow in uu hogaamiyo nin dabcan oromo ah waana sababta xilligan keentay inay ku kacaan iyaga oo sidoo kale aaminsan xilalkii iyo mas-uuliyaddii ay rabeen ay xaqa u lahaayeen inaysan helin waana waxyaabaha ugu weyn ee xilligan amxaaradu ay sheeganayaan laakiin taas marka laga soo tago yuusuf dagaalka etoobiya dhexdeeda ka taagan ayaaba anigu u arkaa inuu yahay guul soomaaliya usoo hoyatay sababtoo ah ra-iisul wasaare ku-xogeenka etoobiya damane macnon inuu iscasilo waxay ka dhigan tahay heshiiskii beenaadka marka horeba ahaa ee somalilan iyo etoobiya ay galeen inuu dhabarjab weyn ku yimid sababtana waxay tahay ninkan damane macnon ah sida aan xogaha ku helayno tiro ka dhowr jeer ayuu si qarsoodi ah ku yimid magaalada hargeysa isaga oo la wada hadlay ama wadahadallo la yeeshay xukuumadda muuse biixi inkasta oo xogahaas ay yihiin xogo dabcan aan bannaanka loo soo helin laakiin inagu dabcan xogo aan helnay waxay sheegayaan in qaarkood qodobada laga hadlay ay ahaayeen qodobo runtii midnimada iyo qarannimada soomaaliya aada u kala fogeynaya laakiin somalilan dadka hadda xukunka haya ay u arkaan mid wax kusoo kordhinaya inkastoo siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo xildhibaanada qaar ee kasoo horjeeda habxukunka madaxweyne muuse biixi ay ku tilmaameen in muuse biixi uu buhul dhexda ka gelinayo somalilan sidoo kalena uu kusoo fasaxayo 120 milyan oo etoobiyana marka laga soo tago yuusuf eedeyntaas haddana ninkan dibari macnon ah runtii dhabarjab weyn ayay etoobiya ku tahay guul ayana dhinaca kale soomaaliya u tahay iyada oo dabcan etoobiya xilligan xaalad hubandila-aanah ay gelinayso ciidamo kumanaan kun ah oo dabcan amxaare ah ayaa waxaa la sheegay wax ka yar 100 mitir inay u jiraan magaalada addis ababa waxaana ciidamadaas muhiimadda ugu weyn ee ay hadda u socdaan ay tahay ayaa leeyahay soo dhoweynta iyo sidoo kale u hambalyeynta damane macnon iyaga oo ku qancinaya ama ugu hambalyeynaya inuu xukunkii kale taliska ahaa kasoo gudbay oo uu dadkiisa dhinac ka raacay marka yuusuf qabyaaladda soomaaliya ka jirta mid ka daran ayaa ka jirta etoobiya oo xaalad halis ah gelisa runtii waana midda qowmiyadeed oo runtii qabyaaladda aan waxba dhaamin etoobiya runtii
waxa ugu weyn hadda haystana waxa waa qoomiyadahooda inay qoomiyad kale iskala weyn tahay oo aysan ogoleyn in la hogaamiyo. taas runtii caqabad weyn ku noqotay. lama oga mustaqbalka Abiy Axmed meesha uu ku dabayn doono. laakiin dadka aadka ugu dhuun daloola arrimaha siyaasadda geeska Afrika waxay leeyihiin Abiy Axmed uma muuqdo mid sanadaha soo socda Itoobiya si hogaamin doono oo xitaa muddadiisa xilhaynta ayaa shaki ku jira, maadaama Tigreega awooddooda uu tijaabiyey, amxaaradii ay hadda dagaal diyaar u yihiin, sidoo kalena ay dabcan khiyaano weyn ku sameeyeen, sababtoo ah ninkan Dlamini Mekonnen ah xoga badan oo sirdoon ayuu og yahay. Itoobiyana sida caadada ah ninkii arrimaha sirdoonka ka soo shaqeeyo labay mid noqotaa, ama way dilaan ama xabsi ayaa ku xukuma Yuusufo. marka ninkaana markii hore ayuu ka tashtay labadaasba oo amxaaradii uu ka soo jeeday ayuu dhexda u galay, kadib ayuu dabcan iscasilay. marka xoga badan oo sirdoon oo Abiy Axmed uu hayay ayaa ka fakaday. marka Abiy isaga ayaa dabcan xaalad halis ku jira. qaabkii uu ku maamuli lahaa madaxtooyada Itoobiya ayaana hadda ku adag, marka lama oga sida ay noqon doonto. wararka aan helayna Yuusuf waxay leeyihiin nin Tigray ah ayaa macquul ay tahay in loo magacaabo wasiirka arrimaha dibadda, iyadoo ra-iisul wasaare ku-xigeenka qof kale loo magacaabi doono xilkaana. ninkan Dlamini Mekonnen wuxuu isku helay markii Tigrayga aan sidaan wada ogsoonahay, nin Tigray ayaa ahaa wasiirka arrimaha dibadda, sidaasna looga qaaday, isagana la isugu daray labada xil. marka runtii Abiy Axmed xaalad hobantila'aan ayuu galay. arrinta halista ah ee Itoobiya hadda ka taagan waxaan dhihi karaa boqolkiiba boqol waa guusha Soomaaliya, inkasta oo Soomaaliya dabcan xiriir wanaagsan oo aad u dheer aysan Itoobiya la lahayn, haddana xiriirkii hadda kala dhexeeyey waa uu soo dhammaaday isagiiba. waafaham cabdulaahi, aad baad u mahadsan tahay. waxaa xusid mudan Itoobiya dhinaca kale inay dagaal xoog loogu jirto sidii u arki lahayd madaxda Soomaaliya, oo madaxweynaha Soomaaliya waa isagii dhowr mar ku celiyay inaysan marnaba miiska wadahadalka gelayn arrin ku saabsan badda ilaa Itoobiya ay raaligelin ka dhiibto. fursadda ugu dhow ee isku arki karaan waxaa lagu sheegay inay tahay shir la filayo inuu ka dhaco dalka Talyaaniga maalmaha nagu soo aadan, kaasoo isugu imaan doonaan inta badan madaxda Afrikaanka, waxaana la filayaa in shir madaxeedkaasi maalmaha soo socda uu ka furmo magaalada Roma ee waddanka Talyaaniga, iyadoo la qorsheeyey inay markaasi casuumaddaasi hadda aqbaleen ilaa 15 madaxweyne iyo 8 ra-iisul wasaare. waxaa kaloo jira wakiilo iyaguna ka socda dalal kale oo Afrikaana oo wufud tiradooda lagu sheegay 54 wufdi. ilaa hadda waxaa la ogyahay in madaxda ka qaybgalaysa shir madaxeedkaasi ay ka mid yihiin madaxweyneyaasha Soomaaliya, Eritrea iyo ra-iisul wasaaraha Ethiopia. Ethiopia fursad ma ka dhex arki kartaa halkaas ay madaxda Afrikaanka iyo madaxweynaha Soomaaliyaba ugu bandhigto cabashadeeda ku saabsan inagu bad baan rabnaa, boob ma rabno, siday hadda warka u dhigayaan, haddii aba daacad ka tahay? marka fursad halkaa ma ka dhex arki karaan? Yuusuf, inay halkaas fursad ka dhex aragto runtii waa wax aad u yar, sababtoo ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii horeba diiday Abiy Axmed iyada oo la jooga magaalada Kampala ee waddanka Uganda inay ku wada hadlaan, suurtagal ma ahan inuu ka ogolaado iyada oo Talyaaniga la joogo. ujeedada markastana waxay ku xiran tahay Yuusuf, ujeedada shirka loo tagaya Kampala iyo wax laga hadli doono, haddii dabcan sida xogaha aan hayna ay ka duwan tahay oo arrimo wada hadal Soomaaliya iyo Itoobiya ay tahay waa goonideeda, laakiin hadda qodobada la ogsoon yahay ee shirkaas looga hadlayo waa ay ka duwan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud oo matalaya dowladda Soomaaliyana, waxaanba qabaa aniga, haddii Soomaaliya ay rabtay ama ay danaynayso inay Itoobiya la hadasho, marar badan oo horay ayay u furnayd, iyaga ayaa daris ah oo adduunka inta kale isaga dhow, inay wada hadlaanna aan wax dheeraad wax maxaa la dhahaa weyn u dhexeyn. laakiin Itoobiya iyada ayuu ku xiran yahay wadahadalka, sidaan aaminsanahay. wadahadalkana wuxuu ku xiran yahay Itoobiya oo si cad u sheegto in qarannimadii dhuleed ee Soomaaliya ay kusoo xadgudubtay raaligelin ay ka bixinayso, Somaliland ay u aqoonsan tahay maamul Soomaaliya ka jiraan, markaas ayaa wadahadalku dhici doonaa. intaas wixii ka dambeeyana runtii Itoobiya wax wadahadal ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ay la geli karto ma aaminsan inay jiraan. cabdulla waa maadsan tahay hadalka uu ka sheegay kulankii xisbiga barwaaqada ee Ethiopia, ra-iisul wasaare Ethiopia waxa ugu muhiimsanaa wuxuu yiri dowladda haatan jirta Ethiopia waxay si adag u aaminsan tahay midnimada Soomaaliya, waxayna ka shaqeysaa bay dhahayn afka keliya kagama aysan shaqayn midnimada Soomaaliya si ficil ayay u muujiyeen, bay af keliya kagama shaqayn. ra-iisul wasaare Ethiopia ka dhahaya shirkii ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xisbiga barwaaqo, waxaana runtii ay ahayd khudbad u badnayd calaacal oo uu ku muujinayay ninkan sida uu sheegayo in mar walba ay aaminsan yihiin midnimada iyo madax banaanida jamhuuriyadda Soomaaliya. wuxuu leeyahay sida Ethiopia uga go'an tahay arrintaasi waxaan u hornay, buu leeyahay, dhiigga wiilasheena iyo gabdhaheena oo mar walba daacad u ahaa una taagnaa jiritaanka wadanka Soomaaliya, sida uu sheegayo.
adlahay wararka kale ee xusida mudan waxaa ka mid ah ciidanka difaaca Ethiopia ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku caanbaareeyeen hanjabaada dowladda Masar ee ku aadan faragelinta military ee Soomaaliya iyo badda cas ee ku aadan muranka biyaha Nil. Bayaanka Masar ay ku eedeysay arrintaasi waxay ku sheegtay inuu taariikh yahay, isla markaana isku dayeyso Masar inay weeqdo danaha iyo horumarka qaranka Ethiopia. War saxaafadeedka waxaa lagu daabacay baraha bulshada rasmiga ah ee ciidanka difaaca, waxaana lagu qoray ku qornaa nin la yiraahdo Ashraf Liji oo ah sargaal ka tirsan ciidanka difaaca. War saxaafadeedku waxaa lagu sheegay Masar inaysan ku faraxsanayn dhismaha biyo xireenka webiga ama dhaamka oo mashruuc koronto oo ujeedadiisu tahay in la helo amniga iyo korontada biyaha Ethiopia iyo gobolka. War saxaafadeedka sidoo kale waxaa lagu sheegay in Masar ay dhawaan bilowday olole cusub oo cagajugleyn iyo daandaansi ah, iyadoo ku hanjabtay in ciidankeeda ay usoo direyso Soomaaliya si uga hortimaato danaha Ethiopia. Marka Ethiopia waxay leedahay Masar militari kusoo direysa Soomaaliya. Marka cabsida noocaas ah maxaa xilligan Abiy Axmed ku kalifay isagoo leh hadda Masar baan soo weerareyso ciidankeediiba Soomaaliya kusoo direysa si ay u dagaalamaan? Yuusuf, cabsi noocaas inay xilligan kasoo yeerto Abiy Axmed runtii aniga uma arko wax weyn, sababtoo ah Masar si cad ayay u sheegtay Soomaaliya waddankii kusoo xadgudbaa in si kasta oo ay ku difaaci karto ay ku difaacayso. Sidoo kale Yuusuf, waxaa jira axdi wadamada ku midaysan carabta ama jaamacadda carabta u dhexeeya oo ah haddii wadamadaas wadan ka mida lagu soo duulo in wadamada kale ee jaamacadda carabta ay caawiyaan. Sidoo kale Yuusuf, waxaa jira abaal dowladda Masar ay u gashay dowladda Soomaaliya oo ciidamo ay u tababartay, sidoo kalena xiriir hore uu ka dhexeeyey dowladdii Siyaad Barre iyo dowladdii Masar ee xilligaas. Sidoo kale waxaan ogsoonahay in dabcan Soomaaliya dagaal dhex maray Masar iyo Israa'iil, Soomaaliya ay dabcan si toos ula safatay waddanka Masar iyadoo wadamada carabeed intooda badan ay dhexdhexaad ka noqdeen. Marka sida aan wada ogsoonahay, ka carab ahaan xitaa Masar iyo Soomaaliya way isaga dhawaayeen dunida inteeda kale. Marka loo fiirsho dagaalada, dad badan waxay qabaan in Masar ay Soomaaliya inay caawiso ay uga muhiimsan tahay maanta, ugana dhowdahay inay Falastiin caawiso. Laakiin xaaladda dagaal ee meesha taalla iyo arrinta Ethiopia oo Masar iyo Soomaaliya ka wada dhexaysa waxay keenaysaa, Yuusufow, in dabcan Masar ay Soomaaliya si toos u sheegto inay Soomaaliya waddan carbeed tahay, dagaalna aysan u ogolayn, waddankii kusoo xadgudbaana ay si toos u faragelin doonto. Marka cabsida Abiy Axmed waxaa keena, ayaan dhihi karaa, Masar oo war lahuba ku hadashay. Sidoo kalena Abiy wuxuu xilligan dareemay in xoogaa kala qoqobnaan gudihiisa ay jirto, ninkii ku xigay isaga uu xilka ka tegay, arrimo badan oo sirdoon oo gacantiisa ku jiray ay baxeen, sidoo kalena uusan wax badan hadda gacanta ku hayn. Abdullah, maanta kuni gunaanadkii la soo gaarnay magaalada Muqdisho joogtaa, ciyaarihii maamul goboleedyada ayaa la filayay inay sabtida dhacaan, maxaa iska bedelay? Yuusuf, ciyaaraha maamul goboleedyada oo runtii si xasaasiya u socday, finaal kale isla soo gaareen maamul goboleedyada kale ah Galmudug iyo sidoo kale maamul goboleedka Hirshabeelle ayay qorshuhu ahaa inuu dhaco maanta oo sabti ah, laakiin ma dhicin oo waxaa dib loo dhigay ilaa iyo isniinta bisha, dabcan maalinta isniinta ah, sababo jira awgood. Isbedeladaasna waxaa keenay dabcan guddiga ciyaaraha, sidoo kale xogaha cusub ee Yuusuf lahay waxaa ka mid ah macalin ku-xigeenkii xulka Galmudug Daa'uud Cabdullaahi Tubaal in la ganaaxay kadib markii garsoorka afaraad ciyaartii u dhexeysay Banaadir iyo sidoo kale Jubbaland uu dabcan aflagaadeeyey, sidoo kalena uu gacan ka hadal dhex maray. Waxaa muuqatay muuqaalo lasoo duubay Daa'uud Tubaal oo runtii haraati ku gamaya garsoorihii afaraad ee ciyaarta, sidoo kale xeelcelyihii ciyaarta ee handadaya weliba isaga oo dabcan falcelin weyn ay ka muuqatay oo xitaa gacanihiisa laga arkayay inuu dhihiyay ama uu dhahay oo kale waa ku ceejinayaa ama qoortaan kala baxay, wax saas u muuqday oo dabcan loo fasirayay. Marka taasaa keentay Yuusuf in la ganaaxo, waxaana lagu ganaaxay muddo 4 bilood ah Daa'uud Tubaal oo macalin ku-xigeenkii dabcan xulka kubadda cagta ee Galmudug ahaa, sidoo kalena kooxda kubadda cagta ee dekedaha la shaqeynayay, in la ganaaxay muddo 4 bilood ah uusan garoomada cagta soo saari karin. Waxaana sidoo kale ganaaxiisa raacsan lacag $500 ah oo guddiga dishibliinka ee ciyaaraha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya ay ku ganaaxeen. Marka arrintaas ayaa dabcan arrinta ciyaaraha ka cusub, ganaaxan ayaana wuxuu imaanayaa iyada oo dabcan xulkiisa ay fiinaalaha joogaan, sidoo kalena ay la ciyaari doonaan xulka dabcan maamul goboleedka Hirshabeelle oo runtii ciyaar xiiso badan la rajaynayo inay dhex marto.
عبد الله اد باد ما تنت هي فافاينت يا حقت ان سيسي كود هاندا ودال انت سي اكسو غوبين ان برنامج كني وحان كا عوتن ان عدد كوسو تاي بارتن يوتيوب ان سبسكرايب نو سارسو ساد مر البوغو من نقطه صاحب ضيضه كحرن بوغن وري عبد الله محمد داعد ايو اها مقد شكر سوغان او ارنتن الى فلانقيني اذا كنا تكون سنين داوشدنا ان وحنا يوسف عبد الشري السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.